subax halka marka imaan waxa uu soo kaana waaga bariiba uu soo kaana waa iska soo kaana waxa uu soo kaana ama la meel koogna uu soo kaana jarmaade walba intii soo haleesha si joogta ah ayay u yimaadaan halkan oo ah goob kulmisa muruqmaalatada xooga ku xamaasha kuwaasi oo ku nool magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ku soo socda ka badan igana halkaas ay noogu imaanayaan aroor hore ayay ka soo kalahan guryahooda si ay u soo shaqeeyaan nolol maalmeedka qoyskooda oo ku tiirsan muruqmaalka maalinlaha ah wixii laga soo helo waaga bariiba uu soo kaana waa iska soo kaana waxa uu soo kaana wixii fursad u helo mooye inta kale halkan ayay maalintooda ku qaataan iyagoo aan helin wax shaqo ah oo ay qoyskooda kula laabtaan qaar ka mid ah xoogsatada magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa warbaahinta u sheegay dhibaatada shaqo la'aan ee ku haysata qaybo ka mid ah Garoowe iyo meelo kale oo ka mid ah Puntland arko ku shaqeynaya nalaga qaabiyo wax hadda noo soo jiray leheen haaskiina na kaalmay jiriyo oo qashanka qaadi jiriyo qashankina baawr loo yeeshtay marka aad u dhawaataysanahay dowladda inuu shaqo noo yeesho no meelayso oo dadka ajaanibta ee la keenayo oo shaqadayna u dhiibtay anagana meelna haysanin oo suuqas balka muund ku nahay caruurtii anaga isku hor nimid gurigiina kiraa ku jirnaa kiridiina wax ka dhiibna laheen iyadoo saas tahay anagoo farsamadii iyo wax walba leenahay oo waxna celiyana macal injeer maca xisaab u leenahay ayaa suuqas balka muund ku nahay waa inaad dowladda noo talisaa no meelays dadka dad oo shirkada wadato naga magaaladaasaan joognaa magaalada ninka waana ka shaqa fiicannahay meel walba ka fiicannahay nimankaa niman baa wato markii ayaga $2 ku shaqeeya aniga $1 baan nasiyaa anigaa ka fiican meel walba waa ka fiicannahay haddii faryaama noqoto haddii fuundi noqoto markaas dadkan 2017 meelahaas ay soo galeen wadamadan Soomaaliya weligeed waa laga shaqeyn jiray si walba waa u shaqeyn jirnay oo waa aga fiicannahay dabaq haddii noqoto oo haddii filooyin noqoto meel walba aga fiicannahay ilaa markii horba ayaga nooma shaqeyn jirin dalkuna waa noo kalsoon jiray farsamada tii haddii la yiraahdo farsamo xagga anaga ka farsamo fiican haddii noqoto qalab tubo haddii noqoto faryaamo wax waliba anaga kaga wadana marka soomaalidu baa doonaysa dad ajaanib aanu shaqeynayo mooyo waxba meesha lama joogaan ma fahantay marka anaga deeyadertaan waxaan ka cabanaynaa dadka ajaanibta waddankii soo buuxi dhaafi marka hadii meel waliba kambali iyo waxba soo baxay ajaanibtii anaga gacan hadii la yiraahdo anaga ka gacan fudus guriga filada waxa laga yaabaa sanad inay dhisan soomaalidu bil bay dhistaa gabi ahaanteedaba abaaraha iyo xaaladaha kale ee dalka ka jira waxa uu weheliyay shisheeye ka soo shaqeeyay wadamadooda kuwaasi oo gabaabsi ka dhigay shaqooyinkii ay qaban lahaayeen kuwan iyo kuwo kale oo la mid ah cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya